iyadoo magaalada Garissa uu booqasho ku joogo fadlilatu al-sheikh aadan sheikh abdullahi oo loo yaqaano sheikh bariyo oo magaaladan keenay mashruuc lagu tababarayo macallimiinta madarista sidii ardada waxbarashada aasaasiga ah looga soo dhisi lahaa iyo in ardada lagu soo barbaariyo barashada axkaanta quraankeena kariimka ah iyo in la baro sidii carruurta loo jecleysiin lahaa barashada diinta waa kan sheikh bariyo oo noo faahfaahinayo ee barnaamijkiisa waxaan safar ugu soo kacay Nairobi برامج أرضي ذا أما معلمين تقار كم ذا يدقن كليين وأن وضوضي إلى مدة نيروبي نعن كوضو أيان ويميد أرضي ذي إيسوس على المعلمين تاسين أن يمتحن كالقاضو إن حتى كور لابا جير أما سيدة جير أوكال أيان مغالة غارسان يميد وأن كسمين لي توبر أما سيمينارو معلمين تلو قطي كساب سن معلمين تا قاف كعروف تحلو برو قاف كأغفوض أروت الله جعليسين كروح برشدة يدينيغا nashaadaad la sameeyo kusina laga daayo aasaaskana laga soo dhiso ayagoo ku faraxsan oo jacayl in la baro diinta iyo quraanka iyo la mid ah tarbiyadii iyo akhlaaqiyadii in la baro seminaaradaasi ee laba jeer saddex jeer baan ku qabanay seminaarada meerahoodi ee ayaan maanta joognaa lama markas ayaa barnaamijka tadbiiqsay macallimiin kale hadda wadaana way jiraan oo hadda wax ka bilaabay ee markaska ee sheekh maxamed wali أو مسؤول كي هاي ابن مسعود أو ما أنت عنكوا بلوني زيارة ده وأرضي أنت عنك سو قادني برامج كا أو ده إنجليزي سد هذا الكتاب نور لما يجي لبا قريب نك كومنا قريب تدمر كا يا قريب تاع عروض تيرير شنجر يلحجر يتدمجر يسدير برامج سد عنكوا تلاقينا يبو أو ده إنجليزي أو سامي امتحان كان كدر أنا لما جوجن هذا كورنا مركز كيسمة تجين koron baan iskala soconay israaf guud nidaamyadii qaabkay waxa u socdaan ardaydii markii imtixaanka laga qaaday sidii rabay ku soo baxeen hadaba barnaamijkan ayaa waxa laga hirgeliyay madarista ibnu mas'uud iyo daarul culuma ee magaalada Garissa kuwaasoo lagu qabtay munaasabado waaweyn oo sheekhu uu ku eegayay heerka ay ardada ka gaareen barashada iyo la qabsiga barnaamijkani waa kan mudiirka madrasada ibnu mas'uud sheekh abdiwali ibraahim abbas oo sharaxaya sida ay ula qabsadeen tababarkan cusub ee ay qaateen tababaradiina aad baan ula khushuucnay barnaamijka faa'iidada leh weyna ilmihii in usha laga daayo qalsaga oon ilmihii la siinaynin ilmihii in si fiican aqligooda loo siro oo caqligooda wax fiican loo sheego oo caqligooda iyaga oo mataqaana habi ah wax ay baranayeen ku ah in la siiyo ayasaga oo cunugii cajisil galaga ilaalinaya oo xisaskiisa iyo waqtiyadiisa cunuga la ilaalinaya markuu cajis xitaa marka qaarkood la ciyaarsiini marka qaarkood wax loo gadgadi marka qaarkood lala ciyaari tarbiyadii halkaa loogu dhammaystirayo oo haddana loogu daray mataqaanaa qaybta maadigii iyo qaybta kaleba si fiican loo waxeeyey arrimo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay buu noo keenay waana ku guulaysanay ilmihii baa raadinhayay maanta way arkeen sheekh baariyo uga la sheegahay aawad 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 maanta way arkeen arrintaasi waa arrin guul oo weyn weeye sheekh waan kusoo dhaweynaynaa halaani miisaanka iyo xasanaadka ee allaha mataqaana kugu daro arrinina magaalnima oo fiican oo wanaagsan oo tababar ah oo dadkan ay ka faa'iideen baad keentay milaheedina waaka maanta lagu fadhino labada markas baana mataqaana ku bilownay halkaas iyayna noo maraysaa waxaana leenahay sheekha soo dhawow jazaaka allahu khayra ugu dambeyntiina madaxa madarasada daarul culuun sheekh cabdiwahaab goorada dhaqane ayaa sheegay in ay ka faa'iideysteen tababarkii uu siiyey sheekh bariyo barnaamijkan aadan bariyo uu maaragtay noo keelay oo nagu tababaray ayaan meeshan maaragtay mu ahay ilmo aniga ku barahay waanan ka faa'iiday waan ku najaxnay ilmihi aad arkaysiin hadda maanta aad meeshan adiga arkaysiin ayaan maaragtay wax baraynay wax badan baa ka faa'iidnay waxaa kamid a weye ushii maaragtay inay istaagtay oo joogsatay waxaa kamid a ilmihii oo yaryar oo maaragtay wax yar ah inay qur-aanki wax ka fahmeen oo maaragtay wax badan fahmeen oo tarbiyo badan ay fahmeen ayaa kamid ah marka aad baan ugu najaxnay barnaamijkan maaragtay nairobi iyo gaaris kelinka ma socdee ilaa madheera hata uu ka socdaa oo horaan maaragtay sheekha intuunan hataa nairobi unan barnaamijka ka bilaabin wuxuu ka bilaabay madheera ayuu ka bilaabay oo laga najaxay barnaamijkanid waxa weye waa ilmaha oo maaragtay aasaaska foundation goose laga soo dhisiyo asagoo maaragtay qur-aanka aanan gaarin